انتا بقول اسكدي اللي هيدين وا ميرسين اللي هيدين ما انتو خسارو كوبين يحي ميرسيدا دابا قبشله ني ني دابا قبا وارتقنا او اقون دران ديغانا دي عمرنا اي لو ودن لو ودن نولا اي لو ودن جوغي ما انتا واعد لا مركا ما تدا اي اوبادكا اي عرورتا يان برادو دلقا كعيني يان حكومة دان نمي قطلن ليسا ان لو مدح بنانا يسين ما دامة أين أسوأ شغني عشان ربنا أنا أحكي برا نكرنا تذكى ودوداك تاهينا تنص يا سيد الله رحمة الله ما أنت تاجو ما هينو أدنى رير برعنا هاي رير توك ديربا كان الله وده سلطان سلطان حسن يا سلطان إسبان تو حلا يا رنتاس أن قال لي أنا كسوي جل الحكومة دوية سيد يدينكو أرنتا أوحر يلا هايدين بده دالة لكن مرة بانو وحن قبا يعني حكومة دن نمي قتلنا يسا aan loo madax banaanaysiin kulan waan daawadayaal hadda waxa la jooga gudoomiyaha ku xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga wadan ee gobolka Togdheer ayaan la maxamed Umar ayaan la soo dhawow markii hore maalmihii dambeeyay dagaal laba bilood walaalow dhaxaya ayaa ka socday deegaan ka tirsan gobolka Togdheer bal dagaalkaasi iyo saameynta ka dhala kartay iyo halka wax marayaan ugu horeyn baaqay waa nabad baaqaynu waa nabad qof kasto Soomaaliland ah olada ka taagan hawlka gobolka Togdheer waxay ka dirayaan baaq nabadeed oo siman ana baaqaas la mid ahay waxaan ku celinayaa nabad la xiro wixii la isku hayo waa xal ii kara wixii la isku khilaafsan yahay nolosha keenayso sunnaheeda ay tahay in kala aragti duwanaado in la is khilaafo laakiin wixii la isku khilaafsan yahay oo dana adduunya oo dana dhula in dig data iyo godob si socota iyo colaad bilaaban toos oo keyay lagu doonaa ma aha maanta aqli shaqayn kara mana wax si socon kara waana wax dhalaya dhibaato intan ka sii balaaran hadaan inta lagu qaban marka wax rajaynayaa in nabad uu xidmi doonto wanaagna ka dambay doono la isfahmi doono miiska wada hadalka la isugu iman doono wixii ragu kaco rabina aqbalo way rumoobaane dhaqanka halka jooga labada dhinacba ay dhamayn doonaan insha Allah ibnillaahi alkariim aya le waxna ogeyn iyadoo salaadinta iyo siyaasiinta iyo xilibanada iyo heshiis ee burca lagu gaaray hadana shalay dagaalba dib u dhacay maxaa qaldamay tani xamaasadu markay badan tahay waxaa loo dhacayaan odayaasha dhaqanka gaar ahaan labada sultaan sultaan Xasan iyo sultaan Cismaan arrinka meel fiican bay soo dhigeen laakiin mar walba waxaa dhibaatada keenaysa maadaama arrinka wali si rasmi ah loo wada dhamaynin inaan qorisitaa dadkuna maadaama ay wadaag yihiin meel wada joogta dhibaato waa dhacaysa khasaarintii ugu dambeysay dhacday intaas ugu dambeyso wixii kale isa insha Allah taala waxaan rajaynayaa inay soo dhamaato wadada kale deegaanada Camirna ila wada lagu wada noola ila wada jooga maanta waa cidla marka maatida iyo ubadka iyo caruurta yaan baradooda laga kicine dibha lagu soo celiyo nabadana la xiro ayalba fariintooda bas marka maxay dadkaadu diraysay ehelka ay ka dagaalamay ha waxay waa rag garanay kale waxay isku yihiin ragood wadaaga weynana yaabjigi wax xigtay xigaal waa wadaag wada yaala dhanka hadankayga waa rag ilmaadeer marka kale tool waxay isku yihiin cidina u sheegimayso ana u sheegimay cid kale u sheegimayso waxaan mar walba leeyahay inta boqol iska dil lahaydeen oo amiirsan lahaydeen maanta khasaaruhu kooban yahay halkan la gaari karo miirsada fidna daba qabashale niini daba qabo waa tagna ugu aqoon daran marka maanta way dhowdahay intaan halka ka sii durkin nin waliba ha u kaco sidii loo soo xidhi lahaa nabadda waa teeda kale xukuumadda qoryaha ka jooga ee madaxweynaha guddida ugu magacaabayna waxa la yeedhaa daacad ha laga noqdo walaalaha shaydaanku istusay yaan dan siyaasadeed iyo dan siyaasadeed midna la dhex marsanay walaaltinimo siman ha lagu qaabilo si nabadaana loo soo xiro colaadana meesha looga saaro baaqayna waa nabad waa nabad waa nabad ayaan le bal doorka xukuumadda dad badan si dhaliilayaan bal ka war daru waxaan qabaa maadaama xukuumadda markii hore halka halka keen weeydi tan ayaan lagu haleeyne gudida dhaqanka burca fadhida ee hawdka waa mabixi doonta waxa la yeeyay arintaas aan galayaa inay ka soo gelin xukuumaddu yahay sidii ay idinku arintaa u xiri lahaydeen ee danta iyo duruufta la wadaaga ee marnaba aan laga tageynin ee dadka ka dhaxaysa saw siyaadkayn lahaydeen ku dadaala laakiin mar rabaan waxaan qabaa inaan xukuumadan imika talinaysa aan loo madax banaanaysiin maadaama aynu u soo joognay casharro badan aynu wax ka baran karno dadka oo wadaag tahayna dana siyaasadda loo dhex marsado maanta taagu ma hayno adan reer burcanahay reer Togdheerba marka wax la yeeyay dhaqanka Sultan Cismaan iyo Sultan Xasan ba arintaa cidna ku haleynay idinka hawsha soo afjara dadkana waxa la leeyahay insha Allah ibnillaahi kariim asan ku rajo weynahay way soo xidmi doonta inimada qoryaha sita ee iyaguna deegaankii joogana
iyo wax rajayn in aqliga saxda ah ay ku soo noqon doonaan odayaashana samir badan ay u yeeshaan goobtana la tago qasaalaha la qiimeeyo dibad wax la isla meel dhigo wixii la isla meel dhigay danta lagu dhiso insha Allah ta'ala marka nabad baan rajaynayaa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها